ay dhahaan in macnaha soo ilaahay soo joogay dadkii maalmo bar nabigu soo diray maanta soo yaray markii dambe hal mar intay ku kacday oo wiilkiisii soo diray ba kaliya wiil kaliya madiga ku ahaa oo soo diray marka macnihii waxa weeye waa xamaaqanimo axmaqnimo caadi weeye ilaa intaas macnihii markii uu abuuray adduunkan buu ogaa waxa balse ay u soconayaan daqiiqad kasta iyo sekan kastuuna ogyahay wax walba say yihiin marka isaa wuxuu ula socda ma aha mid hadda wax ku baraarugay oo maalin walba xiirad soo dejinayo maanta meeshan alla ilaaha macnaha askari oo ciidankii intuu xukumay ka xukumay oo ciidankii lasoo weeraray wax ka qaban waayay taliyihii maalinka dambe taliyaha bedelaya ma ahan marka sidaas darteed haddii uu horay uusan u dhalin wax u dhalay ma joogaan weeye horta kow waa mar kale haddana marka ma dhalayo mustaqbalkana uma u baahanayo ilaa diyada intaas dhib wax badan baaba lasoo maraya taas intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa macnaha lam yelid ilaahay wax ma dhalin oo fur ka farcamay ma joogo dhihi karta maanta annaga caruurta ilaahay aho ilaa meeshaan annaga naloo khidmeeyo waa ma ay jirto waana hadday yiraahdaanna waan dad iska waashay wayna yiraahdeen waana badan yihiin oo macnihii hal reer baa badanaa soomaalidu maqlaan oo yiri annaga ah naxnu abnaa ullaahi wa axibaahu kuwaas intaas yiraahaan annaga caruurta ilaahay oo na jecel yahay keligood ma ahane boqolaal qabiilo oo yaryar ba arkaysaayo waxay ku qadeeyaan aan haysan haddana dhahaya annaga keliya annaga caruurta ilaahay kuwa kalena waxba ma ahan marka adduunka wax walba la iska arkaa oo iska badan yihiin laakiin runtu ma ahan sidaas ilaah isagu ma ahan jinsi gooniyana ma ahan waxna ma dhalinin waxa ku xigta marka walam yuulad isagana lama dhalinin marka lama dhalin marka waxay noqonaysaa horta lam yelida ba madan oo ficil tegey labadaba lam yelid walam yuulad labadaba ficil tegey baa loo isticmaalaya maxaa ficilka tegey marka waxyaalaha loo sii isticmaalaya waxaa oo ka simid aan kusii daraynaa kuwii horay u sheeganayay inuu ay caruur ilaahay yihiin inuu ilaahay dhalay inuu saas yihiin kuwaasi macnaha horay u sheegteen markay sheegteen sheegashadoodii waxaa loo sheegay mid sheeko kale oo sheegasho macnaha waxaa lagu sheegay si waxay u sheegteen ayagoo ah ficil tegey si ficil tegey ah baana loogu jawaabay markaas markaa ficil tegey marka saa loogu jawaabay waxay noqonaysaa haddaba hadda kadibna ma suurtoobeyso sidaasi marka maxaana keena walam yuulad marka isaga lama dhalin markaas isaga markaa waxaa iska jirta ciyaalada yaryarka ah oo wax arkaysaa reer galbeedka mararka qaarkood hadaa ciyaalkaa la sheekaysatay iyo waxa iska weydiin karaa can you tell us what's the last name of Allah way ku dhihin macnahay kuleeyihin waa magaca dambe marka waxaa laga loo malayaa u yaqaaneen magacaaga dambe waxay u yaqaaneen macnaha dadka reer galbeedka badanaa aabahood ma yaqaaniin sida u badan macnaha si qaar badan waxaa laga yaabaa meel baa tegaysaa waxaa lagu leeyahay do you have a middle name magac dhexda ma haysataa ma leedahay magac dhexda qof kale waa qofka aabihii marka garanaya soo ma jeedeed qofka kale laakiin waxaa magaca dambe oo magaca dambe marka ma aha kii awooga aabaha dhalay ma ahan waa midka tuuladii aada ku dhalatay xaafadii aada ku dhalatay wax loo yaqaano qabiilkiina jifadiini adigu firka a kasoo jeeda weeyo marka qofku wuxuu sheegaya magaciisa iyo magaca magaaladii ama meeshii ku dhashay ama qabiilka ka dhashaya intaasuu sheegayaa ayaga sidaasoo kale oo marka fir ahaan ay u tiranayaan ba ciyaalkii macnaha ciyaalka yarka waxba sii garanayn ama aan deetiin sifac loogu sheegin ba waxay kuweydiinayaan se magaca dambe ilaahay muxuu yahay tacriif bay rabaan si loogu qeexaan marka su-aal kale ku weydiinayaan badanaa waxay oranayeen he or she marka ma nin baa mise waa naag marka ilaahay marka wixii oo dhan marka jawaabteedii suuraddana sheegaysa qul wallahu axadun ciyaarka yarkaa marka ay haddii qofku weydiiyaan taas kaleeto ha ka xanaaqin ha ka qaylinin laakiin iyaga garaadkooda sidaa waayo meelaha ay ku koreen baa dhaqankaas ka jiraa
sidaas dadan waxa loo baahan yahay marka in si tartiib ah loogu jawaabo oo suuradan loogu fasiro suuradan baa marka aad jawaabtaas siinaysaa waxayna ku siinaysaa horta koo ilaahay isaga lama dhaleenin oo marka ma ahan asal macnaha cideed ma ahan laastina marka ma lahan magac dambe ma leh magaciisu waa un ilaah sagaal iyo sagaashan kaa magac buu leeyahay isaguna marka walaalyaradu ay taasi la biyalid haddana isagu wax ma dhalin labadooda marba mid soo hormari haddaa rabtid macnaha laakiin sida qur-aanka waa tan hore la biyalid walaalyaradu weeyaan saa la isku wixjiyo marka wax muusan dhalin marka inuusan wax dhalin maxaa xikmadoo ku jirta weeya waxaa ku jirta waxa wax dhala horta oo ilmo u baahan waa wax tabar yar oo daciif ah oon meel gaarsiisnayn waayo waa wax u baahan kaalmo u baahan waa wax u baahan in ay magacoodu sii jiro marka ay dhintaan waayo waxaa meesha ku jirta waxa haddii mar la dhalo horta mar koowaad haddii wax la dhalo waxay tirsadaan uun waa saacado wax kasta oo la dhalo waa dhimasho suge marka sidaas darteed ilaahay lama dhalin haddii la dhalay wuu dhiman lahaa maranu dhiman lahaa waayo wax kasta oo la dhalay way dhintaan saasay ku socdaan waa dhimasho suge weeye qofkii bal dhalaa wax joogta ah ma ahan waa wax iska jirjira ayaama dabadeedna iska baaba-a marka waa ku meel gaar weeyaba qof haddii mar la dhalo oo wax micnaha uu yahay dhalitaan ku yimid wax dhalmo ku yimid haduu yahay wax sii jiri doona ma ahan marka uu saa yahay waxa uu ugu baahanayaa qofkaasi inuu wax sii dhalo haddana muxuu ugu baahan yahay inuu wax sii dhalo waayo wuxuu baahan yahay wax caawiya wuxuu ogyahay inuu duqoobayo oo haddana dhimasho suga yahay marka markuu duqoobo wax dhareer ka tir uu baahan yahay oo dul fadhiya sidaa darteed iyo inuu sii dhalo oo ugu baahan yahay wuxuu u baahan yahay wax hantida uu haysta hadhow intii cido kale cadowgiisa balaqaysan lahaayeen kasii dhaxla intaas marka ay sii tahay ayuu haddana waxa uu samaynayaa qofkaasi wuxuu u baahan doonaa qof nolosha la wadaaga oo ay nolosha qaybsadaan oo xaas isu noqdaan markaasu haddana qofkaas haddana wuxuu usii baahan doonaa qof wakiisha oo marba howlihiisa meel uga sii wakiil noqda haddana waxa uu noqonayaa wuxuu ahaanayaa qof markaas magac raadis buu noqonayaa meel magacaysa raadsanaya qof dhowni raadis buu noqonayaa waxaasoo dhan ba imaanaya meesha wax sidaasina waa wax dhinta kulli marba hadduu qofku waxaas wixii waxaas sameeya waa wax dhinto weeye haddaba ilaahay marka ilaan ma dhinto isagaa waxoo dhan sameeyey sidaa darteed wax baahiya uu u qabo maay jirto waxaasoo dhan in la dhalana uma u baahna inuu wax dhalana uma u baahna inuu saaxiib yeeshana uma baahna oo ama qof shariigoo nolosha la wadaago uu yeesho lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuan axadun walam yakun lahu kufuan axadun isaga marka allah subxaana watacaala sida ay macna culimmadu ku fasiraan waxay dhahaan laa nadiira lahu walaa wasiira lahu walaa shabiiha lahu walaa cadiila lahu marka wax walbaba waxaasoo dhan macnaha male mid u dhigmo male mid lagu shabihi karana male mid lagu qaldana male ma jiro qof macnaha ilaahay lagu qaldi karaa ma qof ilaahay u eg camal ma jiro saa qof arkay ma nagu jiree qof u dhigmaana ma jiro qof u dhigma marka waxa laga wadaa qof intuu tari karaa ma jiro qof wax uu qabtay farteed qaban karaa ma jiro qof sifooyinka uu leeyahay oo kale yeelan karaa ma jiro qof inta magac uu leeyahay xataa leh ma uu jiro qof marka ka wakiil ah isaga oo wax la shaqeeyana ma jiro oo ah shaqaale la shaqeeya howl wadaagaana ma jiro qof shirkad la ahna ma jiro qof shabaha isaga oo laga aqoonna ma jiro qof marka oon qaabkiisa oo kaleeto keeni karaa ma uu jiro haddaba wax loo dhigaa ma jiraan allah subxaana watacaala wax loo dhigaa ma jiraan wax la tartami karaa ma jiraan wax gaari karaa ma jiraan wax mateli karaa ma jiraan wax caawin karaa ma jiraan wax dhan walbaba lasoo agtii soo mari karaa ma jiraan waayo allah subxaana watacaala waa kana wax cabin ee wax cunin ee seexan ee guursanin ee aan cabsanin
ee aan niyad jabinin, ee aan shakin, ee aan waxba macna qofna iyo oran karinin, qofna go'aankiisa ka hor imaan karinin, qofna waxa uu sameeyey ku qabsan karinin oo ku burburin karinin. Allah subxaanahu wa tacaala marka waa kan sifooyinkaas leh oo Allah uu leeyahay, qul ku dheh huwa isagu Allah waa Allah, waa midka wax walba awooda, wax walba tare, meel walba jooga, meel walba ogaade. Waxaa la dhahaa kelmada ku fiican hadda Engiliishka waxaa la dhahaa omnipotent, omnipresent. Waxa qofka wax kastana awooda, mar kastana jooga. Kaa weeye waa Allah axad, waa keligaas oo aan mid ahayn oo hadda wax u dhigma iyo waxba jirin oo dhan loo leexin kara jirin axadkaas oo tasaan sharaxnay. Allahu Allah samadu isaga ayaa loo qastaa oo isagaa wax kasta, cid kasta iyo wax kasta nool iyo geed iyo dhagaxi isaga u baahan jireen, isna midna uma baahna. Lam yalid walam yuulad, isagu waxma dhalin isna lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, mana jiro qof ama wax isaga u eg oo shabihi karaya. Marka aan intaas aan ku dhaafno hadalkaas, waxaanu geli karnaa marka haddii aan la yiraahdo, aan caqli ahaan la yiraahdo marka Allah waxyaalo kale in lagu lamaaniyo iyo inuu wiil la shaqeeyo iyo inuu dad xoogaa u baahan yahay gacanyaro iyo waxaasna haddii la yiraaho maxaa ka iman kara, waxaa ka iman kara marka, iyo maxaa ku lagu beenin karaa? Baa waxaa noo sheegaya qur-aanka kariimka ah isaga markaa kasoo qaadanaynaa dhowr aayadood oo xusina oo taas na dareensiinayaa.